ayaa waxaan doonaynaa inaan galno dhankaasi iyo arrimaha kenya ama gudaha kenya haddii aan ku soo laabano. Gobolkii waqooyi bari kenya uu cabdi ka soo jeeday ayaa waxaa la leeyahay madaxdii golayaasha kala duwan ee ku matalaysay waqooyi bari kenya, lacagtii looga talagalay abaarihii in wax looga qabto meel ay ku dhaceen ama ku dhibceen lama oga. Run ahaantiina waa nasiib darro aada u weyn in shacab dhibaataysan madaxdoodii oo xil uu ka saarna ay iska indhatiraan, dhaqaalihii yaraa looga talagalayna jeebka lagu shubto. Cabdi, ma ahan markii ugu horreysay ay dhacdooyin noocaani ay ka dhacaan waqooyi bari kenya madaxdeeda ay ku shubtaan. Maxaa laga oran karaa tallaabooyinkan foosha xun ee lagu eedeynayo qaar ka mid ah madaxda waqooyi bari kenya? Horta xamse, ugu horreyntii waxaa weeye gobolka labadeena waa ka soo jeednaa. Adiga ajawa ayaad ka timid dhulkaasi wajeer, ana reer Garissaan. Haddii taasaan halkaa uga soo noqdo, runtii horta tuhun fara badan ayaa jira. Waxaa jira lacaga maaragtay ay dowladda dhexe u qoondaysay in laga hortago maaragtay saameynta abaaraha xun oo waddanka ka jiray, inkastoo haddeertan roobab ee da-ayn. Laakiin lacagahaas waxay dhanaayeen lacag 2 bilyan ah. Dabcanna waxaa loogu talagalay dhammaan xoolo dhaqatada ayaa loogu talagalay, the entire of northern Kenya, marka macal Turkana, Isiolo, Marsabit iyo dhulkaas. Adigu sheeko ayaa haddeertan socota in qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari kenya in ay jeebka gashadeen lacagahaasi. Kolay, qaar ka mid a oo maaragtay madaxda gobolkaasi kasoo jeedo ayaa arrintan ka hadlay. Haatan ka hor kow waxaa soo jeediyey Simba Guuleed oo ah agaasimaha countiyada ku bahoobay oo loo yaqaano FCDC ama countiyada bahdilan. Marka wuxuu yidhi inkastoo ay kutirikuteen tahay, laakiin arrintan haddii ay jirto waa masiibo aad iyo aad u weyn. Hadalkaas ayaa waxaad moodaa waxaa sii xoojiyey senatorkii hore Mandera Bilow Kero oo bartiisa Twitterka ayaa xitaa qaabka maaragtay lacagaha loo bixiyey ayuu meesha ku soo qoray. Marka haddana waxaad moodaa in maaragtay xildhibaanka kasoo jeedo galbeedka Wajeer, Mheshimiwa Qolosh, inuu arrintan yiri arrintan waxbaa ka jira, rag baa maaragtay afka u dhigtay wixii loogu talagalay maaragtay maamooyinka iyo caruurta haddeertan macluul hayso oo maaragtay abaara aad u xun soo maray. Marka sii wad soo wad, sawaaxiliga ayaa wuxuu ku mahmaahaa lisemwalo lipona kamaha lipo linakuja. Wixii la sheego wax unbaa ka jira, hadduusan jirinna waa soo socda. Marka intaas oo qof ma dhihi karaan, out of nowhere lacagahaas ayaa la la'yahay. Laakiin de kule waxaa weeyaan xisaab xil ma laha. Marka haddii lacala ay dhacda in lacagahan maaragtay la lunsaday, problemka kale jira ayaa waxay tahay wuxuu yahay sidii loo caddayn lahaa, sababtoo ah baarlamaanka keliya unbaa laga caddayn karaa markii qofka la soo horfariisiyo guddiga loogu talagalay in transparency, in la isla xisaabtamo. Marka guddigaas ayaa waxaa laga yaabaa in uu fadhiyo mid ka mid a raggii lacagta jeebka gashaday. Baarlamaanka kenyana runtii sida la og yahay waxaa lagu leeyahay xitaa 10,000 qofka haddaad siisid oo xildhibaan ah wax walba maaragtay yani wuu ku dhola qaadayo, yani waxaa weeye wuu kala badbadanaya kowde. Marka 20 milyan qof maaragtay luunsaday, hadduu waxoogaa 50,000 uu ka gaarsiiyo u siiyo maaragtay guddigaas, bimacna waxaa weeye dhabta iyo runta lacagtan meel ay ku dambeysay cid ogaan karto ma laha. Haya, ay tiros. Horta wax lala yaabo, wax fool xun, wax runtii caqliga saliimka ah iyo garashada hagaagsan ee bini aadamku aysan aqbalaynin. Maanta waxaa la og yahay gobolka waqooyi bari dhibaatada ka jirta. Xoolihii way baaba-een, dadkiibaa haraad iyo gaajo u geeriyoonaya, deegaanadoodii bay kasoo hayaamayaan oo deegaano kale nolol u raasanayaan, iyagoo dhexda ku socday dhimanayaan. Dadkii ay ahaayeen inay dadkaas u doodaan oo u dhaartay oo matalayay, haddii wixii loogu talagalay ay dhexda ka bixiyaanna, hadda jawaab ku haboon. Adiga maxaa ku tilmaami kartaa qof xildhibaan ah oo meeshii laga soo doortay isagoo kormeer ku sameynayo, yacni saameynta abaaraha dadka sidee
ninkan wuxuu wataa bahal V8 ayuu wataa oo air condition ba u shidano wallahi bilahi abaari dadkii dhameeyeen you know waxa weeyaan isaga waa warmoog ah gormu wax qabanaya it's nonsense ugu dambeyn waqooyi bari Kenya hadda gobolooyin kala duwan deegaano kala badan oo baa ku dhacay abaarta markay saan u daba dheeraato oo roobka dii waqti ugu xun waa waqti exactly hadda dadka maxaan ku dhahay xoolaha waxba ma haystaan meel wax ka qaadan ma lahan dadka waxa haysa maxaan ku dhahay gaajo iyo macluul aad u daran waa waqti kamida waqtiyada loo baahan yahay in madaxda ay shaqo weyn ka qabtaan in dadka raashin loo geeyo waxyaabihii ma aragtay daruuriga ah loo baahna in wax laga qabto hadda madaxda gobolka waqooyi bari Kenya labadiinaba iyo shacabka reer waqooyi bari Kenya koor inaana su'aalkaydan gelin for the last konton ilixda sano u dambeystan iyo markii ay xurriyadda dalkan qaaday gobolka waqooyi bari Kenya meel walba isaga ayaa ka dambeeya horumarka caafimaadka waxbarashada wadooyinka waa gobolada maxaan ku jiraa ugu koowaad ee ugu dambeeya maanta waxa la jooga qarnigii 21 century-ga adduunku ilbaxay wax walba la qabay shacabka gobolka waqooyi bari Kenya iyo madaxdooda maxaa fariin ah aad u direysin walaa horta kulay aan Hamza farinta ugu culus ayaa waxaa jira ma aragtay dad shakhsiyaad baa jira oo dad ganacsatayaal ah oo ala khayr siiyo oo inta badan kaameradana ka fogaado oo gurmad culus hadeertan ka geystay dhulkii sidoo kale waxaa jira hay'ada oo ama dad mutacallimiin ah intay isbahaystaan waxaa jira hadeertan inkastoo ma aragtay loo socdo xilli doorasho ah waxaa jira rag oo Facebook ayaa waxay soo geliyaan ma aragtay mucaawino ayagoo bixinayeen marka horta qofka niyadiisa Ilaahay baa og in ay isaga lillaahi ka tahay in ay ma aragtay uu islaahay dhibciya ma aragtay soo gooso oo sidii lagu dooran lahaa which I find is okay laakiin aniga farinta ugu weyn waxa weeyaan qofka xildhibaanka oo maama xoolihii ka dhamaaday oo meel cidla fadhido shilinkii lagu talagalay haddaad haweysatay adi iyo dhashaada unbaa ma aragtay waydin dhibi doonta honestly Xamso horta waxa adduunkan la joogaya waa ayaamo kooban oo tirsan waaye nin kastana dabcan wuxuu kala tago un buu leeyahay waxayna ku xiran tahay horta hogaamiyaasha ama siyaasiyiinta iskumid ma ahan ilaahay uusan u siman 15 farood ba iyagana dabcan aysan u sinnayn dad baa jira oo waxgal leh oo waxtar leh oo runtii doorkooda iyo waxtarkoodaba muujiya qaarkoodna dabcan dee waxaasba iyo wax lamid laguma arko marka fariinta waxa weeye war maanta maalin ay ka mudan tahay oo la ogaan lahaa hebel iyo dadkaas matalaya deegaankan ee ismuujin lahaayeen xilliga abaarta xilliga musiibada xilliga macluusha xilliga dhibka iyo dhibanayaashuba ay wada dhiban yihiin baa la ogaan karayaa qofka inuu deegaanka uu matalay wax u galay waa lagu doortay beri waa lagu dooran karayaa saada baa lagu dooran karayaa laakiin waxaa muujisaa dadkan inaad u shaqaynayso oo aadan ka shaqaysanayn waa mid ugu muhiimsan waa intaas wax kale ma jiraan aad iyo aad u mahadsan tahay